kulan waan daawadayaal meel kasta oo adduunka ka joogtaan kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka qodobada wararka National TV aad ku daawan doontaan waxa kamida wararkii ugu dambeeyay Fahad Yasiin oo maanta ku wajahan magaalada Baladweyne xilli uu ka cabsii qabo in raisul wasaaraha Roble ka hor istaago safarkiisa Baladweyne warar ayaan idin kaga hayaa madaxweynaha Puntland Saciidane oo ku wajahan magaalada Boosaaso iyo kuraasta halkaasi taalo oo laga cabsii qabo in dhiig ay ku daataan wararka National TV ayaad ku daawan doontaan qodobada kale ee wararkeena waxa kamida ciidamada Soomaaliya oo weyn doona mushaarkooda deyn cafinta Soomaaliya oo burburaysa iyo IMF oo digniin adag u dirtay dawladda federaalka Soomaaliya wararka caalamka waxa daawan doontaan colaadda Ukraine iyo Ruushka faraha ayaa ka sii baxaysa madaxweyne Biden shir jaraa'id oo uu qabtay wuxuu ku sheegay in Vladimir Putin uu go'aansaday in uu weeraro Ukraine wararkaasi iyo kuwa kale ayaad warkeena ku daawan doontaan waa Sabti 19ka Febraayo sanadka 2022 hadaan nagu cusub tahay daawada subscribe saar YouTube-keena kadibna fura gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada hadaad aragtidaada noo reebto waan kaaga mahadcelinayaa u diyaar garowa faafaynta wararkaasi hayay marka la kulanti wacan aan ku bilaabo warkeena warar kala duwan ayaa ka soo baxaya taliye hore ee hay'adda nabad sugida Soomaaliya Fahad Yasiin Haaji Daahir oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka ee farmaajo kaasi oo xilibaannimo u doonanaya magaalada Baladweyne Fahad Yasiin ayaa shalay ciidan iyo ergo ka degsaday magaalada Baladweyne kuwaas oo lagu xareeyay xerada ciidamada AMISOM ee magaaladaasi iyadoo ay xusid mudan tahay in doorashadiisa la filayo inay dhacdo maalinta biri ah. Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa culays saaray kursiga uu u tartamayo Fahad Yasiin kaasi oo uu hadda ku fadhiyo xildhibaan Faarax Sheekh Cabdi Qaadir oo arrimaha caafimaad uga maqan dalka. Waxaa maanta suurtagal ah in Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu hor istaago safarka Fahad Yasiin ee la qorsheynayo inuu maanta ku tago magaalada Baladweyne. Waxaa xusid mudan in ciidamada NISA ee jooga garoonka diyaaradaha ee Aden Cade ay ka amar qaataan taliye hore ee hay'adda NISA Fahad Yasiin Haaji Daahir oo awood xoogan ku dhex leh weli hay'adaha amniga dawladda balse waxaa la filayaa in xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Roble uu ciidan badan geeyo garoonka Aden Cade warar hadaan helayno waxay sheegayaan in Ra'iisul Wasaaraha Roble iyo wasiirkiisa amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur ay amreen taliyaasha ciidamada qaarkood in garoonka diyaaradaha ee Aden Cade la geeyo ciidamo badan oo ka tirsan booliska iyo sidoo kale militariga Soomaaliya kuwaasi oo la sheegay in markaasi ay qorsheeyaan inay hakiyaan ama ay baajiyaan safarka Fahad Yasiin. Dad jooga garoonka Aden Cade waxay sheegeen in saacadii la soo dhaafay garoonka Aden Cade laga dareemay qalqal amni oo xoog leh markii ay arkeen gawaarida dagaalka iyo ciidamo aad u tiro badan oo garoonka Aden Cade ku sii qulqulaya. Lama oga ciidamadaasi inay yihiin kuwa uu wato Fahad Yasiin oo safarkiisa u raacaya ama inay yihiin kuwa uu soo diray Ra'iisul Wasaaraha Roble si ay safarka u baajiyaan. Laakiin dadku waxay xaqiijiyeen in garoonka Aden Cade saacadii la soo dhaafay uu ka jiray mashquul aad u badan oo dhinaca ciidamada ah. Waayahay Ra'iisul Wasaaraha Maxamed Xuseen Roble ayaa shalay ku dhaqaaqay inuu joojiyo kursiga tirsigiisu yahay Hope Evers Jetanile oo uu sharaxay yahay taliye hore ee NISA Fahad Yasiin Haaji Daahir kaasi oo ay deegaan doorashadiisu tahay magaalada Baladweyne. Dagaal siyaasadeedka Fahad iyo Roble ma ahayn mid qarsoon. Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Roble ayaa isku dayay inuu isticmaalo guddiga oo mideysan si ay kiiskan uga shaqeeyaan laakiin laguma guuleysan. Dhowr maalmood ka hor ayay hooshan bilaabatay laakiin labadii maalmood ee la soo dhaafay waxaa jiray abaabul xoogan oo kursigan ku saabsan. Sida ay noo xaqiijiyeen xubna kamida guddiga doorashada heer federaal, kooxda Ra'iisul Wasaaraha Roble ayaa talaadadii la fadhiistay gudoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Muuse Geelle kaas oo ay doorashadiisa gacan weyn ku lahaayeen Ra'iisul Wasaaraha Roble iyo hoggaamiyaha Puntland Saciidane. Waxaa ninkaasi la hor dhigay inuu joojiyo qabashada doorashada kursiga Hope Evers Jetanile ee uu sharaxay yahay Fahad Yasiin. Dood kadib waxaa la sheegay in Muuse dalbaday inuu arintaasi ku soo qanciyo xubnaha kale ee guddiga ku jira maadaama uu buuq ka dhalan karo haddii uu go'aankaasi iska qaato. Inta badan xubnaha guddiga doorashada ayaa arbacadii la soo dhaafay ka shiray kiiskan laakiin Muuse iyo xubnihii ku aragtida ahaa waa laga diiday soo jeedintaasi waxaana xubnaha kale ku doodeen inay jiraan kuraas badan oo la boobay oo
xafiiska Roble uu diiday in la hor istaago waxay sheegeen in maadaama aan kubi horeba talaabo laga qaadin inay adag tahay in kursigan si gooni ah loo adeegsado waxay kala xubnaha ku doodeen in kiiskan yahay mid siyaasadeysan oo ay wacan tahay in guddiga uu ka dhexbuxo arimahan oo aysan noqon dad la isticmaalo markii uu gudoomiyaha guddiga arintan ku qancin waayay xubnaha kale ee guddiga waxa soo baxday in xubnaha diidmada qaba ay la fadhiistaan ra'iisul wasaare Roble Qamiistii la soo dhaafay waxaa la xaqiijiyay inuu Roble la kulmay xubno uu hoggaaminayay gudoomiyaha ku xigeenka guddiga doorashada ninka lagu magacaabo Mowlid waxaana mar kale la dul istaagay joojinta kursiga Hob Everestetan ilaa mid ka mid ah xubnihii guddiga ee Roble la kulmay waxa laga soo xigtay inay Roble weydiiyeen sababta kuraastii kale ee la boobay aan qoraal looga soo saarin balse uu midkan u xiiseenayo in la joojiyo waxay xubnahan sheegeen inuu Roble ugu jawaabay intan aniga halkan joogo ma dhici karto inuu fahad ku biiro baarlamaanka waa sida Roble uu yiri xubnihii uu hoggaaminayay gudoomiyaha ku xigeenka diidmadoodii ayay ku adkaysteen balse hal tolo ayay xafiiska Roble uga tageen sida la sheegay taaso ahayd inuu ra'iisul wasaaraha shir jiraa'id qabto una isaga iclaamiyo inuu gudiyada farayo inay kursigaasi joojiyaan markaas kadibna ay gudiyada qaadan doonaan go'aanka ra'iisul wasaaraha iyadoo dadweynaha wada og yihiin arintaasi dhanka ra'iisul wasaaraha waa ku adkaatay intaas kadib xubno ay ka mid yihiin Muuse Geelle oo ah gudoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Liban Shuluq oo ay ra'iisul wasaaraha ehel yihiin oo isna guddiga ka tirsan nin la yiraahdo Xiis oo dhanka Jubaland ka socda iyo afayeenka guddigan ayaa la sheegay inay dhinac noqdeen oo ay go'aansadeen inay soo saaraan warqad lagu joojinayo kursiga Hob Everestetan ilaa halka xubnihii kale ee guddiga qaadaceen taasoo kala jibisay guddiga doorashada ee heer federaal gudoomiyaha ku xigeenkii iyo aqlabiyadii guddiga hal dhinac ayay mareen halka gudoomiyihii iyo saddex xubnood oo kale ay isku dhinac noqdeen boga Facebook ee guddiga doorashada ee heer federaal ayaa la soo geliyay warqada lagu joojinayo kursiga uu u sharaxan yahay Fahd Yasiin laakiin wax ka yar kadib xubnaha kale ee diidan ayaa ka saaray warqadda Facebook halka ay soo geliyeen warqad kale oo lagu beeninayo midii hore labada dhinac ee guddiga qolo waxay haystaan boga Facebook ee guddigan qolada kalena waxay haystaan boga Twitterka warbaahinta dawladda federaalka ayaa iyadana xiisadan ku dhex milmatay iyadoo la safatay garabka taageersan Roble in xubnihii guddiga doorashada kala jabeen waxay walaacween ku tahay geediga doorashada Soomaaliya todoba maalmood ayaa ka dhiman waqtigii la qorsheeyay in lagu soo afjaro doorashada golaha shacabka gudiga doorashada ee maamulka Hirshabeelle ayaa iyaguna xalay qaadacay warqada ka soo baxday garab ka mid ah gudiga doorashada ee heer federaal iyagoo ku adkaystay in axada la qabanayo doorashada kursiga uu Fahd Yasiin u sharaxay yahay dagaalka Fahd iyo Roble halkaasii ayuu ka jiraa wixii ku soo kordha iyo xogta ee khilaafkooda iyo sidoo kale wixii soo kordha wararkeena dambe ayaad kula socon doontaan insha Allah waatay qaybaha hore ee wararka National TV ayaa daawanaysaan fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad u hesho warar sugan oo xaqiiqo ah subscribe saar kanaalkeena kadibna riix gambaleelka sidoo kale like saar muqaalka si asxaab badan ay u daawadaan markana Puntland madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa maanta lagu wadaa inuu gaaro magaalada Qardho ee xarunta gobolka Bari Saciid Deni ayaa sida warar ku sheegayaan Qardho kulamo kula yeelan doona mas'uuliyiinta Puntland ee qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi madaxweyne Deni ayaa la filayaa in uu u sii gudbo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari halkaas oo lagu qabanayo doorashada 16 kursi oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya sidoo kale gudiga hirgelinta doorashada heer Puntland ayaa laga sugayaa todobaadkan in ay soo saaraan jadwalka doorashada 16 kursi ee lagu qabanayo magaalada Boosaaso kuraasta halkaasii taala ayaa la saadaalinayaa inay ku soo baxaan xubno uu wato Saciid Deni waxaana sidoo kale ku soo bixi doona xubno taageersan madaxweyne Farmaajo iyadoo aysan meesha ka marneyn in wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan uu isna kursigiisa oo yaala Boosaaso uu awood ku soo qaadan doono Isimada gobolka Bari ayaa dhankooda doonaya inay saameen ku yeeshaan kuraasta taala Boosaaso halka Saciid Deni uu doonayo inuu qaato 16 kursi ee halkaasii yaala shalay haween iyo dad dhalinyaro u badan ayaa Boosaaso taageero ugu muujiyay wasiirka qorsheynta
xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan si uu markale ugu soo noqdo kursiga xilibaan ee 4 sano ee la soo dhaafay uu ku fadhiyay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo wali aan xalin xiisadii BSF ta ee Boosaaso ayaa markan waxa la sheegay in magaaladaasi uu kaga iman karo culays kale maadaama 16 ka kursi oo uu ku tashanayay codkooda lagu haysto madaxweynaha Puntland ayaa u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadkan waxaana hadii laga wada qaato kuraasta Boosaaso taala ay ku noqon doonta dhabar jab xoogan xarunta gobolka Bari waxa ku sugan ciidamo aan ka amar qaadan xukuumadda Saciid Dani kuwaas oo December dagaal kula galay magaalada Boosaaso ciidamada Puntland kadib markii ay ka gudoodeen xilka qaadistii lagu sameeyay agaasimahooda BSF ta Maxamuud Cusmaan Diyano sidoo kale ciidankaasi ayaa laga cabsii qaba inay soo farageliyaan doorashada Boosaaso ka dhacaysa hadii uu si xoogeysto ama boob doorasho u dhaco maadaama ay yihiin awood kale oo markaasii magaalada ku sugan waa tahay gordo wararkeena kale ayaan eegi doonaa waxay noo soo socota IMF oo ku dhawaaqday go'aan saameynaya dawladda federaalka ciidamada iyo sidoo kale deen cafinta hadii doorashada aan degdeg lagu soo dhameystirin hasa ahaatee qadar yar warar noocee ah ayaa doonaysa ma wararkii ugu dambeeyay ma dhacdooyinka ka yaabiya bisu kubu ku dhiirigeliya doonaysa inaad ogaato waxyaabaha cusub ee socda haddii jawaabtaadu haatay National TV ka dhiga wehelkaaga booqo baraheena bulshada adiga oo raadinaya National TV subscribe saar YouTube keena kadibna riix gambaleelka National TV waa wehelkaaga waayahay markasta nagala soco National TV waxaad heli doontaa warar sugan oo xaqiiqo ah subscribe saar oo nagu soo biir kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si warar sugan aad u hesho sidoo kale like saar muuqaalka hay'adda lacagta adduunka ee IMF ayaa ka hadashay xaaladda kala guurka ah ee Soomaaliya waxaana ay shaacisay in dib u dhac doorashooyinka uu saameyn xoogan ku yeelan doono dhaqaalaha lagu kabo mushaaraadka la siiyo ciidamada qorshaha deen cafinta ee muddada soo socday ee dhaqaalaha dalka madaxda IMF ee Soomaaliya Laura Jaramil ayaa ku dhawaaqday inta kulaynta dhaqaale ay istaagi doonto hadii doorashada ay dib uga dhacdo 17ka bisha May ee sanadka 2022 sidoo kale waxay intaas ku dartay hadii ay doorashadu sii daahdo inay halis ku tahay xilliga lagu cusboonaysiinayo heshiiska IMF iyo Soomaaliya doorashooyinka dib u dhac ku yimid waxa ay qatar ku yihiin waqtiga lagu cusboonaysiinayo heshiiska IMF iyo Soomaaliya talaabadan waxa ay saameyn taban ku reebaysa shaqada dawladda ayay tiri Laura oo u warantay wakaaladda Reuters waxa kale oo ay soo hadal qaaday qorshaha deen cafinta iyadoo xustay in Soomaaliya looga baahan yahay inay bixiso lacag dhan 5 bilyan ilaa 10 bilyan oo dollar miisaaniyadda Soomaaliya waa 400 oo milyan oo dollar qayb ka mid ah heshiiska lagu dhimayo deynta waxa ku xusan in la bixiyo in ka badan 5 bilyan oo dollar ilaa 10 bilyan oo dollar wixii ka dambeeya 17ka May hadii aan la dhameystirin doorashooyinka waxa istaagaya kaalmada kabka ah ee lagu gacansiiyo ciidamada ayay tiri madaxa hay'adda IMF walaacan ayaa ku soo aadayo ayada oo doorashooyinka Soomaaliya ay dib u dhaceen muddo hal sano ah waxaana muuqato in weli doorashadu socon doonto bilooyin kale si kastaba dalalka beesha caalamka iyo hay'adaha daneeya Soomaaliya ayaa marar kala duwan soo saaray digniino la xiriira dib u dhac doorashada si looga gudbo kala guurka gabagabada wararkeena ayaan soo gaarnay ugu dambeyn wararka caalamka hadaan eegno madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in uu rumaysan yahay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu go'aansaday in uu weerar ku qaado dalka Ukraine waxa uu intaa ku daray in weerarka uu dhici karo maalmahan ugu soo aadan Biden wuxuu sheegay in qiimeynta lagu saleeyay sirdoonka Mareykanka oo soo jeediyay in magaalada caasimadda ah ee Kiev uu Ruushka beegsanayo Ruushka ayaa marar badan beeniyay in uu damacsan yahay in uu weeraro dalka ay diriska yihiin ee Ukraine wadamada reer galbeedka ayaa ka cabsi qaba in Ruushka uu isku dayo in uu qalalaaso been abuur ah uu ka huriyo gobolada dhaca bariga Ukraine si uu marmarsiinyo uga dhigto duulaanka
Mareykanku waxa uu ku qiyaasay in 169,000 ilaa 190,000 oo Ruush ah inay ku sugan yihiin gudaha iyo agagaarka dalka Ukraine, tiradaasi oo ay ku jiraan dagaalyahanada uu Ruushka taageero ee ka howlgala jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday gooni isu taageeda ee Donetsk iyo Luhansk ee bariga Ukraine. Qodobad uu ka jeediyay aqalka cad madaxweyne Biden wuxuu ku sheegay in Mareykanka uu haysto sabab uu ku aamino in ciidamada Ruushka ay damacsan yihiin isla markaana ay doonayaan inay weeraraan Ukraine todobaadka soo socda ama maalmaha ugu soo aadan. Waayahay daawadayaal, halkaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa wararkii aad ka daawanayseen barteen YouTube-ka ee National TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeena. Inta ku kulmi doono wararkeena soo socda nabadgelyo, aan ku xasuusiyo subscribe saar kanaalkeena, kadibna fura gambaleelka si wararkan halkan soo dhigno uu ku soo gaaro. Maca salaama.